kusoo dhawaada warka fiidnimay calaynsida media fadlan haddii aan ugu cusubtaha subscribe saar gombeelka furadaabu wararkii ugu dambeeyey xildhibaan mahad salaad oo soo bandhigay 21 dhinac oo isku khataaray madaxweyne farmaajo islamarkaasina aad u garbaajay soo bandhigay qaabkii uu isku khataaray mudane madaxweyne dalkii iyo dadkiiba waad isku wada khataartay qori dab leh ayaad isku wada dhiibtay dhammaantood waxaa weli xildhibaan mahad salaad xalay waxaan daawaday muuqaal oo iska soo duubay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare mawliid xuseen guhaad oo ka daba qaylinaya guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk soomaaliya senator cabdi xaashi kadib waraaq ka soo baxday guddiga joogtada ee aqalka sare ee lagu sheegay in golahu u leeyahay kaalin dastuuri ah isu keenidda madaxda heerka federaal iyo heer dowlad goboleed si loo helo hab iyo hannaan raali la iskaga yahay oo doorashada lagu galo laguna codsanayo in wadatashi deg deg ahi ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda qaranka kuwa dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed ka hor 25 bisha juun waxaan isweydiiyey ayuu yidhi senator mawliid miyuusan akhrin dastuurka iyo heer hoosaadka aqalka sare mana oga miyaa in shaqadiisu ay tahay waxa uu guddoomiyuhu u dirsaday ama marka ay maqan yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad in uu qabto howshooda sida ku cad qodobka 9aad ee heer hoosaadka hoose ee aqalka sare waxaase yaab iyo ama kaag ah ayuu yidhi habdhaqanka guracan ee madaxweyne farmaajo iyo waxaa ku qasbaya in uu isku wada qataaro had iyo jeer madaxda kala sarraysa ee ka wada tirsan hal maamul hal gole ama beelo iyo qabiilo nabad ku wada degan ama siyaasiyiinta isku heyb ahi dad iskaba daayay xitaa noloshii dadka ayuu isku qataaray madaxweynuhu tusaale waxaa kuugu filan ayuu yidhi 12 qodob ayuu u kala dhigay oo waxa uu yidhi muuday iyo mahad cawad ayuu ku kala qataaray guddoomiye jawaari iyo guddoomiye maxamed mursal laba madaxweynihii puntland cabdiweli cali gaas ayuu ku qataaray ku-xigeenkiisii cabdixakiin camey halkaasi waa uu ku tawray madaxweynaha galmudug axmed ducaale xaaf ayuu ku qataaray guddoomiyaha baarlamaanka galmudug mudane cali gacal iyo ku-xigeenkiisii maxamed xaashi carabey oo maalin dhaweyd loo magacaabay agaasimaha guud mid ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka soomaaliya madaxweyne axmed madoobe ayuu ku qataaray ciidamo etoobiyaan ah iyo saraakiil ciidamada ka tirsan oo ay isku heeb yihiin si ay u afgembiyaan madaxweyne dani ayuu ku qataaray guddoomiyihii baarlamaanka puntland cabdixakiim dhoobo daareed oo sababtay inuu sidaasi xilka ku waayo haddana ku sugan magaalada muqdisho iyo ku-xigeenkiisii axmed garaash madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi ayuu ku qataaray ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed si uu uga helo guulo ama dhibco siyaasadeed oo uu ku galo ololaha doorashada guddoomiyaha aqalka sare senator cabdi xaashi ayuu shalay ku qataaray ku-xigeenkiisii labaad mawliid guhaad oo madaxweyne farmaajo qaraabo dhow la leh islamarkaasina yidhi waad inaad ka hor imaataa qorshaha guddoomiyaha aqalka sare sidoo kale madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray madaxweyneyaashii ka horreeyey qaaqlayaal hiraysan oo dhaleeceyn iyo afxumo la daba taagan marka ay hadlaanba baraha bulshada madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray warbaahinta ciidamo iyo garsoor gacan ku rimis ahi oo afka iyo gacmaha ka xiran qodobka 10aad madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray fahamkii iyo xaqsheegii diinta islaamka wadaaddo xambaarsan fariimo siyaasadeed diimaysan oo warbaahinta masaajidyada iyo facebookyada ka gudbinaya qaylo iyo habraac joogto ahi oo ay la beegsanayaan siyaasiyiinta ama cid kasta oo dhaliilsan xukuumadda farmaajo madaxweyne farmaajo waxa uu ku qataaray noloshii iyo isku socodkii magaalada muqdisho dhagaxyo iyo isbaarooyin lagu dhibo xoogsatada gaadiidka ardayda iyo danyarta nolol raadiska ah islamarkaasina ku sugan magaalada muqdisho dhammaantood waa uu qataaray qodobka 12aad xildhibaan mahad salaad waxa uu yidhi haddaba waxa aan sugaynaa waa mahadi guuleed ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya master xasan cali khayre inuu isku qataaro islamarkaasina qodobkiisa ugu dambeeyey kusoo gabagabeeyey mahadi guuleed iyo ra-iisul wasaare khayre inuu isku qataaro ayaan sugaynaa mudane madaxweyne diradiraalaha iyo qoriga dabka ah ee dadka aad isugu dhiibtay dalka oo dhan waa kala gaaray dulqaadkiina waa naga dhammaaday ee ma sidaan baa dan mooday ayuu yidhi xildhibaan mahad salaad qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa ka soo baxaya qaabkii u dhacay khasaaraha halkaasi ka dhashay wararka laga helaya magaalada kismaayo ayaa sheegaya in xalay qarax loo adeegsaday bam gacmeed uu ka dhacay bartamaha magaaladaasi kismaayo islamarkaasina halkaasi khasaare xoogan uu geystay qaraxa ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay maqaaxid ku taala suuqa golole ee ku dhow aargada weyn ee magaalada kismaayo sida ay sheegeen dad goob joogayaal ah islamarkaasina halkaasi ka agdhowaa ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay qaraxaasi iyadoona ay ku dhaawacmeen 11 kale sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka jubbaland
isla markaasina halkaasi fadhigeeda uu yahay madaxweynaha maamulkaasi lagu muransan yahay axmed madobe aysan filla soomaaliya aqoonsanayn. Dadka ay waxyeellada ka soo gaartay qaraxa ayaa isugu jira ganacsato iyo dad kale oo shacab ahi oo ku sugan goobta la weeraray, isla markaasina dadka qaarkood halkaasi si la yaabay ku noqotay maadaama halkaasi aysan ka ag dhaweyn dad siyaasiyiin ahay. Ilaa iyo hadda lama oga sababta loo bartilmaameedsaday halkaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meesha ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland, isla markaasina halkaasi dartood loo qarxiyey. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in falka kadib ay goobta soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Jubbaland oo ilaa saaka baaritaano waday, isla markaasina halkaasi aan la sheegin cid ay kusoo qabqabteen. Amniga magaalada Kismaayo ayaa maalmihii u dambeeyay ahaa mid degan, balse waxaa mararka qaar weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliya dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, isla markaasina qaarkood ayay dad soo gaadaan isla markaasina halkaasi ay ku dilaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka ayaan ka hadlin ururka Al-Shabaab ama aysan sheeganin khasaarihii halkaasi ka dhashay, haddii ay halkaasi uu ku dhiman lahaa qof askari ama qof siyaasi ah. Durbadiiba ururka Al-Shabaab ayaa sheega laheyd haddii halkaasi shacab uu mar ku dhinto ama qarax kasta shacab uu ku dhinto, ururka Al-Shabaab waa ay ka gaabsadaan. Dhinaca kale, Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo hal arrin ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed, isla markaasina baaq culus u diray madaxweynihii hore Soomaaliya mudane Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo ka hadlayay xaaladda dalka, ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo haatan ah gudoomiyaha madasha xisbiga qaran ee awoodda leh ayaa fariin u diray xukuumadda Addis Ababa kadib shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Muqdisho xalay. Shariif Sheikh Axmed oo ah madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in Abiy Axmed uu doonayo inuu maamulo Soomaaliland, sidoo kalena ciidamo uu geeyo gobolka Gedo ee Jubbaland, wuxuuna intaasi ku daray in arrintaasi aysan ahayn wax fiican oo la filayay sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday inuu isaga baxo arrinta wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya inta ay ugu yeerayaan labada dhinac, isla markaasina oo gebi ahaanba faraha kala baxo. Aniga waxaan aaminsanahay in Meles Zenawi ka xoog badan oo soo xukumayay Itoobiya ma imaanayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Itoobiya, aniga isleeyahay markii uu meesha yimid heshiis dhici doona waxaan filayay, wax kalena waa la sheegay, laakiin mugdi jira in la bixiyo. Rabnaa Abiy Axmed haddii uu rabo inuu Soomaaliland inuu maamulo Jubbaland iyo Gedo uu ciidamo geeyo halkaana uu maamulo, wax fiican ma aha. Muuse Biixi keligaa haddaa keeni karto waa howl kale. Noo sheeg Muuse iyo dadka reer Waqooyi, waan isku fiicannahay, xiriir leenahay, waana Soomaali, waxaa isku dirayay, annagaa naqaano marka ku baahanno annagaa ku yeeranayno, ayuu yidhi Shariif Sheikh Axmed. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu sii xoogaysanayay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Itoobiya oo dhaqdhaqaaqyo military gobolka Gedo ka wado Bay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa jeebkiisa gacanta kula jiro Abiy Axmed, isla markaasina ay halka booda qaataan maadaama saaxiibo dhow isku yihiin. Isla markaasina markii la ogaa madaxweyne Farmaajo markii uu doortay safarkiisii ugu horreeyay oo ku tagay magaalada Addis Ababa. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka Itoobiya iyo Farmaajo u dhexeeya ma jibin doonaan mucaaradka, isla markaasina haddii ay ku guuleystaan xiriirka ma u jari doonaan Abiy Axmed. Dhinaca kale, ciidamo hubaysan oo ka mid noqonaya daraaweyshta Galmudug oo lala wareegay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa la wareegtay ciidamo maleeshiyo beeleed ahaa oo hubkii ay haysteen, waxaana ciidanka la qorsheeyay in tababar loo furo si ay ugu mid noqdaan ciidamada daraaweyshta maamulka Galmudug. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fakhi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda ciidanka ku kala wareejinayay beele ka mid ah beelaha dega gobolka Galmudug ama gobolka Mudug, isla markaasina halkaasi uu la wareegay. Qaar ka mid ah raggii hogaaminayay maleeshiyaadka iyo hubka ay Galmudug la wareegtay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka mid noqdaan ciidamada daraaweyshta Galmudug, waxa ayna sheegeen in ay qayb ka noqonayaan xoreynta deegaanada Galmudug, isla markaasina meel ugu soo wada jeesan doonaan ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fakhi oo la wareegay maleeshiyaadka iyo hubkooda ayaa ugu mahad celiyay waxgaradka beelaha hubka iyo maleeshiyaadka ku wareejiyey. Fakhi ayaa sheegay in maleeshiyaad kii horey u haystay hubka iyo gaadiidka dagaalka ee lagu weeraray ay u sameyn doonaan dhaqan celin iyo tababar, isla markaasina ay ka mid noqon doonaan ciidamada daraaweyshta xoogga badan ee Galmudug. Maamulka Galmudug ayaa wada hadallo xareynayo maleeshiyo beeleedkii ku sugnaa deegaano badan oo maamulkaasi ka tirsan, waxaana Galmudug qorsheynaysaa in ay qaramayso maleeshiyaad ku hubaysan, isla markaasina gebi ahaanba ay ka dhigto kuwo u dagaalama maamulka Galmudug. Si kastaba ha ahaatee, hub aad u fara badan iyo gaadiidka dagaalka ayaa la wareegeen. Haddii aad aragtaan gaadiidka dagaalka, waxaad moodaa ciidamo ama dowlad kale, isla markaasina kuwaasi ayaa waxaa haystay beelo ka mid ahi, isla markaasina iminka gacanta loo geliyey wasiir Fakhi.